unti gobolka karkar wuxuu ka mid yahay gobolada Puntland ugu xudun weyn oo hadda ay ka jiraan xiriyaha ugu waaweyn oo tababar ciidamada qalabka sida oo dawladda Puntland ka soo baxaan gobolkan karkar 23 sano ay Puntland maanta jirto ka hor baa la sameeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida markii la sameeynaayay waxaa loo sameeyay yaani ma la akeen ciidamada Puntland maanta inta ay yihiin way ka yaraadeen tay ahaan iyo tabar ahaanba way ka sii hooseeyeen laakiin maanta waxaan moodaa ama waqtigan aan joogno ciidamada Puntland iyo dawladda Puntland ba isku filaansho ciidanimo iyo hawlgal muxuu ahay tahay ilaa ku runyo ciidanimo ama tababar han noqoto ama hawlgal han noqoto ama han noqoto muxuu ahay tahay ilaa ku runyahay aan hawlgal ciidanene inay muxuu ahayto 100% lama dhahayo laakiin inay buuxdaan muddo midda labaad oo kala gobolkan markaan imid waxaan u nimid kormeer markasta maxkamadda ciidamadu ay u baxdo oo anigu aan muxuu ahay tahay ilaa ku runyo hoggaaminayo oo aan jeelasha gobolada aan ku tagno oo aan muxuu ahay tahay dilay ku ruumay maxabiis horta u xiran ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus dadka ah sida argagixisada oo kale inaan kormeerno qofka bulu aadanka ah haduu xiran yahay haduu ciidan yahay iyo haduu muxuu ahay tahay uu yahay qof kalaba ama waa inuu xukun helaa ama waa inuu xurriyad helaa qofku iskama xiraado waa inaan qofkii ilaahayna uu kugu la xisaabtamayo masuuliyadda jidhaan uu kugu la xisaabtamaysa sidaas aan gobolka u nimid codsiga hadda u taliyaha qaybtu ka dhawaajiyay oo baahida maxkamadda ciidamada qalabka sida darajadeeda koobaad gobolkan karkar inay ka hawlgasho waa run horta uu leeyahay gobolku oo 5 gobol oo gobolada bari garsoorka fadhiya boosaaso baa waxay ka yihiin garsoorka ka hawlgala gobolka karkar balse way dhacaysaa markii sidaan oo kale ay u taagan yihiin shaqadii u badato ama shaqadii ay muxuu ahay tahay dilay ku runyahay ay u taagan tahay qof waxa la yood kaafi kuma dhaxan tirtaan qarsoorka boosaaso jooga waxaad moodaa inuu muxuu ahay tahay dilay ku runyahay uu ka soo gaari karin qofku wuxuu rabaa xabsi xalaalayn buu rabaa qofku wuxuu rabaa in loo soo gudbiyo hadii ilaahay ku runyahay xabsigii mar haddaan qarsoorkii joogo qarsoorkii ama shaqo kale ku maqan yahay ama uu bari jiro ama gardafuul jiro waxaad moodaa aad inay u fog tahay codsiga ay saaka heer gudoomiye iyo heer taliyaha qaybta iyo heer muxuu ahay tahay CID-da kulli waxay codsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida inay joogto u joogto gobolka insha Allah qoraalkeedii iyo dokumentigeedina waa kala qorannay waana ka ballan qaadnay sida ugu dhaqsaha badan inaan u keenno dadka hawlgala oo joogto ah oo garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida kamid ah sababtu waxa weeye waxa ku yaala xiriyihii ugu waaweynaa iyo saldhigii labaad oo xabsiga hadduusan kii saddexaad noqonin waxaa ka weyn kangarowe iyo kamboosaaso waa kii saddexaad weeye karkaar marka maxaabiista ku jidhaa culayska ay leedahay kulliyadda ku taalla culayska ay leedahay ee degmooyinka gobolka ku hareeraysan oo dadka muxuu ahay tahay dilay kuurin argagixisadaahu ay leedahayeen muxuu ahay culayska ay ku hayaan dadka muxuu ahay tahay dilay ku reemaan dooriyaha iyo dhibaatooyinka haya oo culayska ay ku hayaan waxaad ka garan kartaa garsoor joogta iyo xeeralin joogta gobolka inuu helo insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan Ilaahay muxuu ahay tan ugu garab galo aan ka soo jawaabnaa hadii Ilaahay idmo midda labaad oo kale qof isu ekaysiya ciidan eke la yiraahdo kabaha u qaatana ku noqoto oo wax ku dhaco koofiyad ciidan ku noqoto shaati ciidan maxkamadda ciidamada qalabka sida iskale waxaa la rabaa marka dadkiiba hadda u fiirsada marka kii wax dhacay tuutu qaadanaya kii wax dilay tuutu gashanaya kii wax dhacay qori buu qaadanaya waxaa la rabaa sida taliyaha qaybtu u tilmaamayba wadajir iyo gacmo culus in la isaga jiro midda labaad oo kale aad ugu mahadnaqayo mar labaad gobolkan karkaar masuulintiisa iyo gudoomiyaha iyo taliyaha qaybta iyo saraakiisha maxkamadda maanta booliska oo gobolkan ka hawlgala waxaan soo maray xabsiga gobolka runtii waxa iga muuqatay waxaan ku farxo oo inay ku daydaan gobolada kale iyo saraakiisha kale oo loo idmada shaqooyinka ciidamada
يشقوينكو قبلادا اي اه حبسي صدح قف كحرانتاي او محوهايتو هدي لي كورو يا قبل كا اما شان قف كحرانتاي وحاكا اغا مونقناي سي امنيقا قبل كا مركا كا بعدا كو مونقناي حقيقتي ماان دوريين لغا ديري كي توقا هين لغا ديري إلا لدري محاية تهدي لها كوروانيا كي محاية تكفسي إلا لدري أود ميشة تالا كاغا مقانيس وحانو قم هاد عين هيا أيقو اسكو كاشا دقو بالهان إيو محاية تهدي لها كوروانيا قف أهامبا كيسس باد عاي مالن دويتو وكاد عاي كل يد دحور قبله وإذا مدى محاية تكاد حد عاي قعان تاوها كوهاية تليها قيبتا إيو قدقي أسوغو محاية تهو قامنا هاي وجوابتو دينو قديارن دون هدي الله إدمو إن إدم ماتنا وارجين إن هدي لها إدمو أنا وحنا هذه هذا السؤال ويننا قبل كستو أن تجنو إن محكمة عيدنكو أيو يستأجتو ويسكتش لا دليل بدن مدام ما يستلم بلا عيدنكو دليل كستو أن لا إن هنا وقعدنا إننا دليل كستو أن أن ولا إن هاي قصور هان ولا إن هاي إن أن قعدنا نحق ولا إن هاي هذه آد بقى إن السلام يا مرحبا يا مرحبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.